بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسن دي لحانتي بصاحي بيال ميل كستو ونغلا چانقادي سانيو غوب كستو ونغا داواني سانبا حالكاني واشاشة دا تلفشن كعادمي غي ستار تيفي حارونتي سقودي وكلي هاي مقالة دا هرقيسي عاصمة دا صمالينا وحان هاي عبد الرشيد محمود محمد وحالا سوق غاليا ميتين هوا دا يدين سومرين چرني قودة هام بوار وحيان يدين كايني ديگانا دا يسومالي دو دكتاي عالم كاينتي سكالي qodobadaas kuma qeyd doontaan wararkayga inta ay xilintimintani socoto qodobada ugu waaweyn waxa kamid wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland ayaa maanta ka arinsatay sidii ay shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyagu guriyahooda jooga hab online ah ugu shaqeyn lahaayeen ka hortagga faafida cudurka coronavirus awgii oday maxamed abdullahi oo kamida wax garadka iyo waayeelka gobolka saaxil ayaa waxa uu maayirka degmadaasi barbara abd shakur maxamuud ciidin ku amaanay wax qabadka baaxada weyn uu ka geystay degmadaasi wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii saddexaad ee cudurka coronavirus laga helay dawladdaasi Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa isagana waxa laga helay cudurkaasi coronavirus. Dawladda qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada aad ku maqli doontaan wararkayga kuwada ugu door karoonle. Qodobadaasi iyo qodobo kale xiisa badan bay intii daan u gudagalin ku soo dhawaada qadarada ee bulshada.